waxa isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa la keenay qaar ka tirsan arday wax ka barata dugsiga Kuweydiga ee ku yaala bariga magaalada Hargeysa kadib markii laba bas oo nooca caasiga loo yaqaan isla markaana qaada ardayda ay halkaas isku dhaceen. Ilaa hadda ma jiro khasaare dhimasho oo la sheegay marka laga tago dhaawacaas isbitaalka weyn la keenay. Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta iskuulka Kuweydiga ku yaala bariga magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka waramay sida shilku u dhacay. Dhacay in oo laba bas baas ku dhacay, laba bas caasi ah oo ka mid ah ardayda basaska ardayda soo qaaday iskuulka u koraysan. In ilaa hadda waxaa jira dhaawac fudud oo 20 arday ah oo isku jira habliyeenamaba. In dhaawacaas oo aan dhammaan keenay isbitaalka guud ee Hargeysa. Waxa waxaa la socodsiinaa dhammaan in waalidiintii iskuulka ardayda u dhiganaysay guud ahaanba xaaladdu way sahlantahay, Ilaahay uu sakhiray. Shilku wuxuu ka dhacay kaalinta Soomaaliland iskuul ka sokeysa, marka 20 ka arday baa dhaawac iyo dhaawac uu saaran yahay, Ilaahayna uu sakhiray. Wax dhimashaana ma jiro, dhaawac cusna ma jiro. Intaas kadib halkaas waxaa gaadhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo markii warkaasi loo sheegay degdeg u gaadhay halka la geeyey ardaydaasi dhaawac uu soo gaadhay oo isugu jira wiilal iyo hablo. Waxaanu ka waramay sida ay wax u jiraan. Waxaanu yidhi Ilaahay baa mahadas kale, waxaanu joognaa isbitaalka weyn Hargeysa. Xarun nimid khasaare fudud oo maanta ka dhacay magaalada Hargeysa. Laba bas oo arday sidaa oo u shaqeeya iskuulka Kuweydiga ayaa istiiray. Halkaas waxaa ku dhaawacmay arday tiradoodu tahay 20 arday oo dhaawac fudud ah. Waxa ka turjumaysa runtii anagoo aad iyo aad uga xun dhibaatada ardaydaasi ku dhacday iyo qoysaskoogaba, oo ay tahay dhibaato aad iyo aad runtii noo taabatay oo halkan u joogno. Waxaa halkan fariin uga dirayaa maamulka iyo macallimiinta iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay ay basaska u shaqeeyaan, oo runtii aanu ku adkaynay mar walbana inay dadka basaska ay adeegsanayaan ee darawaliinta u noqonaysa ubadka qaadaysa mas-uuliyadeeda qaadaysa inay noqdaan dad mas-uuliyiin ah, inay noqdaan dad ay u dhammaystiran yihiin makaaniyaadka looga baahnaa liisankii baranimo iyo liisankii darawalnimo. Waxaan uga digaynaa cid kasta oo dugsi gaara leh, waxaan uga digaynaa taraafigana ogeysiinaynaa inaan loo ogolaanin cid kasta oo darawal ah oo iskuul darawal u ah qof darawal oo aan liisankiisii sidan. waxa weeye waa mas-uuliyad. Abdulqadir Cudi, Bulsho TV, Hargeysa. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. waxaanu jecelnahay wada jirkiina qoys ahaaneed, ha u ogolaanay internet daciifa wakhtigiina fiican idin kaga ciyaaro. Dalba internetka fiberka oo ah mid xawaaro badan, isku halayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xubnaato. Hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.